waxaan markii la saaxiibyal waxa jirta su'aal ay idin soo weydiiyo oo runtii dadka noocyo kala duwan ama qaab kala duwan ay wajawaabeen su'aashaas waxa ahayd hadii sawirka mobilkaaga laga dileedo ama computerkaaga meesha rabta haatay sawirkaas intuu aadaya runtii dadka waa ay kala duwanaayeen qof meel ayuu ka jawaabay qof meel uu aaday sida caadigaana sawirka hadii mobilkaaga aad ka dileeto waxa uu ka bixi doonaa mobilkaaga marka su'aas ee la isweydiiyay waxaan ka codsanayaa marka adiga hadda muuqaalkan daawanaya waxaan ku siinayaa 10 sekund wax ka yar waan ka jawaabayaa su'aasha jawaabteedu waan ku tusayaa waan ku sheegayaa laakiin bal adigu maskaxda tijaabinayaa 10 sekund ayaa marka la ku siinayaa hadii sawirka mobilkaaga laga dileeyo xaguu aadaa 10 sekund ayaa ku siinayaa qaybta commenti ugu soo jawaab jawaabta ku siinayaa anaa jawaabta ku siinayaa laakiin bal adiga marka hore isku day عفسن اسكو داي هي سو داوني اوكي وهي هاتوا هدي اد جواب بحسن وحن كلها هي واد ما حسنت هاي هدي اد كعفستين جواب تسؤالش اس وحن كلها هي ايدنا وا ما حسنت هاي هدبا ان كو شيغ تاس سيده عاديه صورنا مركي موبايل كينا لغا دليدو وحا اي تغان سيرفر لوو تلغلي haddii mobilkaaga sawir ama muqaal aad ka dileedo waxaad aaminsan tahay in isla yahay muqaalkaas ama sawirka inuu si toos ah u baxayo la maya sawir kasta iyo muqaal kasta oo mobilkaaga ka dileedo waxaa lagu keydin doonaa serverka madax banaan mobilkaaga maskaxdiisa hadduu bitana serverkaasi 2 sano 3 sano 10 sano kadib dib ayaa ugu soo ceshan kartaa sida loo soo ceshtaa iyo qaabka loo soo ceshtaa waa cilmi gaar ah iyo barasho gaar ah laakiin muqaalkan waxa uga jawaabaya xogta laga dileeyay mobilkaaga sawirada ama muqaalada intii tigi dooran waxay tigi dooran server loogu talagalay oo ay leedahay shirkadda soo saarta Androidka mobilkaaga ama operating systemka mobilkaaga ku isticmaasho hadduu bitire sawiradii la dileeyay dib ayaa u soo ceshan kartaa adoo farsamo yar fudud isticmaalaya haddii waxa salaayay waad faahantay wax badan hadaba hadii lagu dhaho sawirada mobilkaaga ku jira markii la dileeyay intee aadaan server loogu talagalay ayay degan si hadhow iyo qofka markuu u baahdo dib ugu soo ceshto waad kuma soo daawashada muqaalkan waxa salaayay sorry waad kuma soo daawashada muqaalkan waxa salaayay wax badan aad ka fahantay runtii hadii su'aashaani jawaabteeda aad ku qanacday qaybta hoose faalada commenti igu soo qor wixii fikirkaaga u tahay waad kuma soo daawashada muqaalkan waxa ay noo barama muqaalkan iyo muqaalka xiga guuleysoo